waxaana ay la kulmeen iskacaab in aysan filin maadaama jabhaddu hubkii ugu cuslaa ay haysato oo ay u fahasan tahay koortaga arin walba oo khatar ku ah inay tahay mid ay ku doonayso in ay ku soo xirto albaab walba oo abii uoowaa ka soo geli kara ama kasoo gaadi kara maxaro maxaradu maanta layskuma diri karo oo xaalkoodu waa ay isbedeleen waxaana la soo warinayaa in ay adag tahay in qoorta la isku geliyo hinacyadan maadaama ay muhiimad gaara siinayso inay dhinacyadu iyagu diyaarsan yihiin wadiyaaieen jabhada hubaysan ee amaaadu waxayudiyaarsantahay ina ka hortagto talaabo walba oo la qaado amaxaroo dhan ayaa isku imaatay ayuu yii mid kamida saraakiisha waxfalaaqeeya ee ka hadla aalada iyo sidoo kale siyaaada tiabkawaaalasoo warinaa in ciidamada saraakii laga dilay arinkaas ka carooda waxaana u ciidamadu amray inuusan ka yeeli doonin ilaa ay ka adkaadaan oo ay meel soo saaraan jabhadan hubaysan ee ka dagaalanto gobolkan taas baddelkeeda waxaa loo sheegay in tallaabo cad e laga qaadi doono oo ay noqon doonto tallaabadii ugu adkeed ee laga qaaday etoobiya xaalkeeduna waxay noqon doontaa mid aan loo aabbayeeli doonin oo waxaa tallaabadaasi qaadi doona milatariga etoobiya ciidamo gaar ah oo u tababaran ayaa abiy meel u jooga kuwaas ayuu rabaana inuu ku falaaqeeyo ama ku weeraro ama xaaro amaaradu laftirkeedawaxay taagantahay anagu waan aqaanaa awood walba oo abi la yimaado waaanu haysanaa awood lamid ama mid u babadhigi karta ma jirto cabsi gooniyaaka qabnaab inagaga adaaagaawaaarabnahukeenna aaabsano awoodeena aamuujino iyo cududeenna amaaodhan ayaa dagaal midasa marka laga reebo naaamd maabgobatbia ku yaala ee waqooyiga dhaca ee amaarada la yiaado ayaa wajahaya caqabadii ugu weyneed ebed tan iyo markii etoobiya dagaala da iyo qalaase ey gashay xitaa markii tikreyabii isdilayeen sidan oo kale kumaysan dhicin oo waa ay ka duwaneed xaalkeeduna ma ahayn mid sidan oo kale u daran laakiin maanta ma la qiyaasi karo ma la dhayalsan karo mana la ogaan karo siday wax yihiin halkaay wax marayaan iyo xaalka sida meesha ay ka qurunsantahay sirta oo dhammaan u aragtaa ama dhammaan loo arkaba in ay muhiimad gaara siinayso oo ay u arkaan inay tahay awoodii ugu weyneed ee abi uu ku wajahayo magaalada caasimada bahardaar iyo maamulka ka taliya halkaas iyo jabhada la dagaalamaysowasoo aabwaraadmarebwararki ugu dambey nagasoo gaaraweeg in deeganada galmudug weli uu ka socdo abaabulka iyo diyaargarowga ciidamada dadka degaanka eeisabaabule ku aadan dagaalka kadhanka a-shabaab al-shabaab waqtigii galmudug ayaa soo gabagaboomaya ciidamo ayaa maalin walba lasoo bandhigaya heybaylaha iyo sidoo kaleabaladeganada galmudug waxaysiadusheegeeiaudiyaarsanyiiin kaqaybaadashada sifeynta hawarijta ahabaab dagaalyahanada aybaha ay ka maamulaan gobolkan oogaga usub ayaasheegaa in markaa howlgal ayka bilaabeen oo ay rabaan inaysi toosadagaaugubiiraanyagoouwajaan ceeaiyo sidoo kale degano kale oo ka tirsan degadababgacantaadda ku hayaan

waxaa hadal leeyahay deegaanada galmudug waaay kasii dhamaanayaan waaanrabaaninay dharkooda iyo kobahoodaka aataan maadaama kuwajaanyaauaagmaamuadadegmooyinaodayaaha beelha ayaa goobo kala duwan ku abaabulaya ciidamada xoogaga deegaanka si aygacan uga geystaan howlgalka uu diyaargaroowigiisa socdaye al-habaab looga xorenayo gobolada dhexe goobta lagu soo bandhigaoogaga ayaawaxaa kusugnaa ildibaano saraakiil cidan maamulka gobolka galgaduudodayaa waxgaradka deegaanka gobolada e, galgaduud iyo mudug ayaa waxaa si firfircoon uga socdo diyaargarowga loogu jiro gulufka ay tahay in jirdaha looga siibo shabaabka hubaysan ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada galmudug da dadka reer galmudug ayaa muujinaya inay ka go-an tahay inay ina waqaan kooxda argixisada al-shabaab kadibna sanado badan ay halkaasi ku sugnaayeen waxaana ay u diyaargaroobeen dhammaan dadku in ay si degdega isaga saaraan al-shabaabka ku dhuumaaleysandhulkan shabaab dhoor io toban sanwaxa ka talinaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan galmudug <laughs> waxaana hadda muuqato in waktigoodii i ayahoodii uu soo gabagaboomay islamarkaana laga saarayo dhul ballaaran oo ay maamulayeen islamarkaana ay ka talinayeen wakhti dheer oo ay xidito ku yeesheen haddii taasi isurogasho al-shabaabka soomaaliya wakhtigoodii ayaa dhacay waxaana i marayaan waddooyinkii kooxigii ka horeeyey ee ay mareen sanadihii hore maadaama dowladu ay si toosa u sheegtay in al-shabaab aysan raali uga ahayn ina ma kasijiraagngudomamamulkagobolkabaaadirdqamuqdisoyus usejmcalemadaadjuabtaytadladoseee aaa aadadulboobkaas ka socda magaalada iyo sidoo kale cabashooyinka kasoo yeeraya shacabka isagoo soo hadalqaaday eedda loo jeediyo qoyska madaxweynaha dowlada soomaalia asa hee mamuudgudmduqamqioaraya ka taagan dhulka kaasa itaaliya ee degmada xmrwiire kaas oo burburin lagu bilaabay kadib markii la barakicyo dadk degnaadoomayaaaaay in duaaaama u lahaa talyaaniga ayna hadda soo dalbatay safaarada dalkaasi islamarkaana ay rabta inay ku shaqeysa dhulkaas arinta kaasa itaaliya sidaa la socno waxa iska le aangsafaarada talyaaniga warqad ay soo dirtay waataas sidaas darteed waxa ay dalbadeen in loo baneeyo marka kaasa itaaliya shakhsina ma ahayn ama ma lahayn cid gaara oo lahaydna ma jirto ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka banaadir doqod muqdisho ayaa waxa uu soo hadal qaaday eedda loo jeediyey qoyska madaxweyne xasan sheerh ee la sheegay inay boob ku hayaan dhulkaasi uuna beeniyey isagoo tilmaamay in la doonayo in lkwaa layska hor keeno bulshada soomaaliyeed iyo madaxweynahuda qaraabadda madaxweynaha ayaa waxba afka lagu walala raacin oo aan la buunbuunin ha la hubsado anigu mas-uuliyad markaan qabto in la qayliyo iyo in la caytamo ma kala jecli waxa iga go-an in aanu shaqeeyo ayuu mar kale sii raaciyey duqa muqdisho waxaa kale uu ka hadlay dhulboobka ka socda waa deegaanka gubadleyee xaafada waxarcadde ee degmada ilwa isaga oo sheegay in ay la socdaan qaylanaanta ka soo yirtay dhulkaasi wuxuuna xusay in qof walba oo cabashaa u cadaaladuoontaarsoad o walbaasida wa, uhad, ay rabto waa hadaaqaysa mau hadlayso qof walba oo sharci haysto ha dacwoodo ama ha dacwo tago hana aada garsoorka laakiin in banaanka laga qayliyo wax macnoaamaasoo kordhinaak hadwaraabooyada ee ku dhow xeendaabka garoonka adancadde oo sidoo kale laga raba barakacaashii degnaalkaas gudoomiyaha gobolka ayaa shaaciyey in waraqad ay usoo direen hay-adaha duulista rayidka isla markaana ay dalbatay in halis amni ay ugu imaan karto halkaasi kadibna uu amray in laga raerbo barakacayaasha lana dejiyo meel kale balse uusan ku jirin dhul bob waxaan dhahnay dadkaasi si nabad ah meel ah lagu dejiyo hana la kiciyo intaasi unbaan dhahnay laakiin dhul ayaa la dhiibay waana la dhacay waaas ma jiraan ayuu yihi duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jamcaalea